بسم الله الرحمن الرحيم لقد سيالكو سودة بادا ورك هفين نماقود بديسنا واحا اوغو وين حيادة دولت رايتك صوماليا او شاكتين هودة صوماليا يمسول كتاه دولت صوماليا بنابورنا كتل مابتي هذا كاكسو يرسو مالانا مدعوين حسن شيق وطليا عيدة مدى تلياني كلا هلا دقال كاكدن كاهل شبابا مدعوين يا شيخ هوري صوماليا شيخ شريف شيخ احمد مدعوين محمد عبدالله فرماجة وشاكين وفشل ميوضة هذا العيلان لهايين مدعوين حسن شيق يسعدني حلفان لبضع قلة سومالان أو قيانة قارن كتل مامي شيز كي سومالان كسيسي توبيا بضع سوماليا مقدشو ما أنت لقو قبتي مناسبة لقو حسي ما أنت راضي هادونك بنتلان أو سعدك لقو بيديد وح كبدل كلاقو سمينا يدستور كدلك يقرأ من المذوبية ولا عكم وجسي دبض بعيدة كسر على دلك سنقول wiil kaygiyo he isootri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaameeso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega وهبين ثلاثة أربعة سوق الاستاريخ ذنبكو بيغانتها هاي سيدة يتمنى كبش اللباط السنة كالباطن أفر اللباطن ديكي سيلا قطبتا سياد بغشين وفافا سنوح على ديارة عبد الرحمن شيخ حسن وما سنتي أحمد محمد إبراهيم مركلي هبين ونكسين ديكي سيلا قصود وادا قطبتا وراركا عد مغشين وانتا سيكا فافا سن هاي أدى دولستا ريتكا سوماليهد أيا شاكتين هودا سوماليه أي مسؤول كتاي دولد سوماليه بين أبورنا ويهاي وركا دوانك سويري سومالان وريان أحمد محمد إبراهيم ما يورك أنه ففاينيا قرالك صوبحي هيئات الدوليس تريدك سوماليا يالوغو شاقي إن هيئات دوي مسؤول كتايا وذا سوماليا سلمر كانا عن لا أقبل العدو ليبا وكسو حد قدبتها وذا دالكينا هيئات دايا سيدو كل شاكتي إن هادالك كصوبحي سوماليا لأنو وحبك مجراني هاي مسؤولي دها وذا سوماليا نهايت هاي متقرأ هيئة الدولية رأيت كسوماليت وعي شعب كسوماليت كور جلينيسا إن سن وحبة إسكبدلين مد هانتا يما ملكة هودا سوماليا إن مسؤول كته الدولة دفتر على كه سوماليا هودا دل كينو وعي لا ده مقع سو جرينا كاسول استعمال جري لقصو بلا وكون سقال بقول لعذن كي وحنا لو أكون جري مقدشو فلايت إفوميشن ريجون الله سو جافيو FIR diyaaradaha maraha hawada dalkeena waxay heleen mid kamida adeegyada ugu badqabka sareeya adduunka taas oo keentay in hawada Soomaaliya si heer caalami ah lagu aqoonsado heerka ugu sareeya ee class ee air space ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay hay'adda dowladda rayidka Soomaaliya qoraalka ayaa daba socda hadal maanta ka soo yeeray maraya hay'adda dowladda Soomaaliland kaas oo ku aadnaa in maanta wixii ka dambeeyay mas'uul ka yihiin hawada Soomaaliland ayna canshuur ka qaadi doonaan diyaarada waliba Soomaaliland dulmarta sida uu sheegay Umar Sayid Abdullahi Aadan oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa maareeyahan ayaa sidoo kale sheegay in dawladda Soomaaliya ay diyaarad badan ka celisay hawada Soomaaliland kuwaas oo ku sii jeeday deegaanada Soomaaliland ayna qaateen sidoo kale lacag laga helo hawada oo gaaraya 6 milyan oo dollarka Mareykanka ah madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ku qaabilay taliyaha guud ee ciidamada dalka Talyaaniga Admiral Giuseppe Gavo Dragone kulanka ayaa waxa ka qayb galay taliyaha ciidamada xooga dalka sareeya gaas Ibrahim Sheekh Muhiidin iyadoo looga hadlay iskaashiga amni ee labada dal iyo xoojinta xiriirka ka dhaxeeya sidoo kale labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen dibudiska iyo tayeenta ciidamada qalabka sida taageerada iyo garab istaagga dawladda Soomaaliya xilligan oo lagu jiro dagaalka Al-Shabaab taliyaha guud ee ciidamada Talyaaniga ayaa ballan qaaday in dawladda Soomaaliya ay garab ka siin doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay inu fashilmay wada hadal ay yeelan lahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani wariyaha Cabdi Qadir Maxamed Nuur ayaa warkeena faafaynaya war saxaafadeed ay soo saareen madaxweynayaashii hore dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay ugu hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka waxa ayna sheegeen in uu fashilmay wada hadalkii ay ku doonayeen in ay ku xaliyaan khilaafka siyaasadeed ee u dhaxeeya madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u qornaa war saxaafadeedka sida tan
kadib wada hadallo dhinaca taleefanka ah oo aanu si gooni gooni ah ula yeelanay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaan ku guuleysanay in labada dhinac naga aqbalaan in wada hadal lagu dhameeyo khilaafka siyaasadeed ee jira la isugu yimaado Google si arintan bilowga ah fursad loo siiyo waxaan isla meel dhignay madaxweyne Xasan Sheekh in uu xaqad geliyo galka la xiriira wax ka beddelka dastuurka muddo 2 saac ah hase yeeshee waxa muuqato kaalinta odanimo aanu isu xilqaane in ay mid dhali weyday kadib markii aanu dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax jawaab ah ka weynay oo la markala ku dhaqaaqay jibinta qodobkii shardiga ahaa in wada hadaladu ay bilaawdaan dalkeenu haatan waxa uu taagan yahay isgoys adag oo ay Qatar ku jirto midnimadeena dhuleed iyo madaxbanaanideena wadada kaliya ee loogu gudbi karana uu yahay in lagu wajaho wada tashi isqancin isu tanasul waxaa noo muuqanayo in madaxweynaha uu ka leexday wixii lagu balamay taasna keeni karto in dalku uu galo xaalad kala qaybsanaan ah iyo khilaaf hor leh waxaan si wada jir ah ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani soo dhaweynta iyo ajiibista gogosha dhaxdhaxaadinta waxaana cid walba oo daneeyso arrimaha siyaasadda Soomaaliya u cadeynaya in wixii kala fogaansho ah iyo kala tag ah uu mas'uuliyadeeda qaadayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu yiri war saxaafadeed si wada jir ah ay u soo saareen madaxweynayaashii hore dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sharif Sheekh Axmed Si kastaba ahaatee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa ay ka doodayeen wax ka beddelka dastuurka dalka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliland ee ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa sharci darro waxa ay ku tilmaameen heshiiskii dhawaan ee gaareen Soomaaliland iyo Itoobiya. Xildhibaanada warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Itoobiya aanay iman karin magaalada Saylac iyo deegaanada hoos yimaada si ay u dhaqangeliyaan heshiiska ay la gaareen Soomaaliland. Sidoo kale xildhibaanada ayaa sheegay in aan lagala tashan heshiiskaasi isla markaana uu dhaqan gali doonin. Annagoo maanka ku hayna hadallada isdaba joog ah ee ka soo baxay mas'uuliyiin iyo aqoonyahan Itoobiyaar ah oo sheegay lahaanshaha xeebaha Saylac iyaga oo ku dooday taariikh aan jirin oo aan sugnaansho lahayn, taas oo aanu ognahay in ay qayb ka tahay damac qoto dheer oo halis ah. Markii aanu aragnay in mas'uuliyiinta Itoobiya sheegeen in is-afkaradku u ogolaaday marin ay badda u helaan oo ay iyagu leeyihiin, markii aanu aragnay in lagu xadgudbayo mabda'a saldhigga u ah jiritaanka Soomaaliland ee ah tala wadaaga oo ka mid ah qodobada uu dastuurku mamnuucay in xitaa wax ka beddel lagu sameeyo iyada oo aan xukuumaddu kala yeelan tala wadaag deegaanka Awdal iyo Salal, markii aanu aragnay in aanay jirin wax xog ah oo sugan oo ay xukuumadu siisay shacabka Soomaaliland guud ahaan iyo gaar ahaan hay'adaha ee u xil saaran kor joogteynta xukuumadda sida ku cad qodobka 13aad iyo 16aad ee dastuurka Soomaaliland, markii aanu aragnay in xeerarka caalamiga ahi mamnuuceen in heshiis laba dowladood ka dhexeeya laga dhigo sir eeg Vienna Convention of the Law Treaties 1969 isla markaana ogsoon cawaaqibka ay yeelan karaan heshiisyada sirta ah ee khuseeya dhulka, annaga oo ka duuleyna maqaasida shareecada Islaamka ee ilaalinta dhulka muslimiinta si gaar ahna u og taariikhda ay xeebaha Saylac u leeyihiin ummadda Islaamka ah guud ahaanteed, annaga oo ka duuleyna qodobada 1aad iyo 2aad ee dastuurka oo lala akhrinayo qodobka 172 oo mamnuucaya in waxyeelo loo geysto ama la kala dhantaalo israacsanaanta dhul ahaaneed ee Soomaaliland territorial integrity. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyay maalinta caalamiga ee raadiyaha adduunka. Wariyeena Axmed Maxamed Ibrahim ayaa warkeena faahfaahinaya. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyay maalinta raadiyaha caalamka oo maanta kale caalamka idil munaasabad lagu xuseeyay lagu dhigo. Munaasabadan Muqdisho ka dhacday ayaa waxaa soo aasaasay ururka Soomaa ee ku midaysan yihiin dhowr warbaahin oo ku taala gudaha dalka kuwaas oo madax banaan. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay agaasimiyaal khubaro dhanka saxaafadda iyo qaar ka mid ah wariyaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho. Ustaad Faarax oo ah
xogaha guud ee ururka saxafiyiinta ee Facebook mar munaasabadan ka hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in raadiyaha wax badan ku soo kordhiyay gudaha dalka isla markaana dadka Soomaaliyeed ay wax badan ka faa'iideysteen hadaan raadiyaha Soomaaliya uu soo noqono waxa waaye wax barashada kaalin fiican ayuu ka soo qaatay marka loo fiiriyo oo li horumarinta reer miyiga kaalinta raadiyaha ku lahaa waxay ahayd kaalin aad u horumarsan oo wax walba maartay dadka aad raadiyaha laga bartay af Soomaaliga qoraalkiisa xataa laga baranayay laga bartay hawshii af Soomaaliga qoristiisa siday u socotay laga bartay hawshii ku soo dhaxdhacday intii oo lahaas lagu jiray oo laga guuleystay raadiyaha laftigiisa guushaas uu keenay oo la xirirtay abaarihii markaas sanadkaas dhacay 1945 guushii uu ka keenay shaqaalihii iyo abaalkaas leh oo maartay raadiyaha ka shaqeynaya Soomaaliya maanta dabaaldeg kale waxa waaye Soomaa waxay u dabaaldegaysaa sanad guuridii 19aad oo markii la sameeyey network 13-kii oo hadda ka badan maartay 30 ka badan 13 idaacadood markay soo yimaadeen ahayd marka maanta 30 iyo 4 ka badan waa waxaan rajaynayaa inaan sidaan ka sii horumarno maxamed maxamuud cade oo ka mid ah khubarada dhanka saxaafadda isla markaana marka soo shaqeeyay laanta afka Soomaaliga BBC da ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in raadiyaha wali uu yahay isha kaliya ee laga helo wararka sugan ee xaqiiqada ku saleysan intaas wuxuu ku daray in isaguba wali uu dhageysto raadiyaha isla markaana haatan waxa uu afka ku balaariyay in raadiyo kulmiye uu la socdo wararka ka baxa taariikhda raadiyaha 100 sano ayuu maraya marka ay Soomaalida timaado wax badan ayaan ka faa'iiday mujtamaaca Soomaaliyeed waxa lagu yiraahdaa waa dad hadii wargeys akhrisan lahayd qofku wuxuu jecel yahay inuu raadiyo dhageysto sababtoo ah dadka wax qora iyo dadka wax akhriya marka culuumada laga reebo aad iyo aad ayay u yaryihiin inta marka la yiraahdo dadku marka iska ay wax ka bartaan arrimaha caafimaadka ha nadaafadda arrimaha cunnada xataa sida loo kariyo waxbarashada madadaalada caalamka ka socda wacyiga iyo wuxuu ahaa laf dhabarka agaasimaha warbaahinta kulmiye Burhaan Diin Faarax oo isna munaasabadan ka hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday raadiyuhu waa dhaqan wax sax weli waa la dhageystaa dadka qabaan ka mid ah weli inaan social media ama baraha bulshada oo san waqti badan maxayto kalsooni badan aysan ka jirin laakiin hal arrin haysata oo runtiina aad aan uga naxaa ama culays badan u dareemaa waxayna tahay anagu naftigana arabixintii aan ugu yar macallimiinteennii hore qeyralaha siiyey af Soomaaliga wax badan ay ku soo kordhiyeen marka luuqad qalad la turjumayo luuqad kale loo turjumayo af Soomaaliga laga dhigaayo wax badan ay ku soo kordhiyeen banaanbaxyada gacanka hadalka waxyaabaha la midka ah anaga laakiin hadda culayskan haysta waxay tahay sideeda u qaadanaa tusaale podcast hadda meesha laga dhawaajiyey af Soomaali maaha waxaana mas-uuliyad naga saarantahay inaan af Soomaali u raadino waa meesha sax ka keenno waxaa arkaysaa idaacadaha qaar ama telefishinada Soomaalida markaa dhageysatid talk show ku soo dhawaa lagu leeyahay talk showga ama hebel talk bara idaacad magaceed inta la sheego meeshaas marka waxaa ka muuqata weli inuu maxay tahay aniga aan dhinaca kale u socono meeshaas marka waxbaan uga baahanahay macallimiinteena waa rabaa mar kale bal inay ka shaqeeyaan maxayto af Soomaaligaasi xooggaas la saaro mas-uuliyadna la iska saaro reer kulmiye hadda wuxuu dabaaldegay 9 bishan 13 sano marxalada kala duwan oo soo maray waa iska dareemi kartaa duruufii waddanka ka jiraan kusoo beegnay waddanka qaraxyo ka dhacaan la dilo wariyaasha maxayto magacaagii aad ka dhuumanaysid oo markaad magaalada aadaysid koofiyad aad xirnaysid waayaha hadda ma face mask wax laa soo baxay wajixire laakiin waagaas ma jirin inaad kuufi xirato inaad soo ruuriso inaad habeenkii aadan socon in bartilmaameed aad tahay culaysadaasoo dhan lagu soo shaqeeyey anaga qaar ka mid a qaraxyada shaqaaleena ku dhinteen qaar waa ku dhaawacmeen xaruntan ka shaqeeyo oo xarunteen idaacadda ah 13 sano marka laga reebo sanadahan dambe laakiin wixii sanadkii lasoo dhaafay ama 2 sano lasoo dhaafay marka laga reebo 11 sano lasoo dhaafay wax ka badan 10 qaraxa kaga dhacday codkaasi waxa uu dambeeyay warkii wariyaheena Axmed Maxamed Ibrahim. Maamulka Puntland ayaa si adag waxa uga horyimid dadaalada wax ka beddelka dastuurka dalka. Wariyaheena Saciid Xasan Faarax ayaa warkeena soo diray.
Puntland ayaa si adag uga hortimid talaabooyinka dawladda federaalka Soomaaliya ay wado ay ku doonayso inay wax ka bedel ku sameeyso dastuurka ku meelgaarka ah ee dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu meesha ka saaro heshiiska dawladnimo Soomaaliya, taasi oo uu sheegay inay horseedeyso in dalku uu galo qalalaase siyaasadeed iyo mid amni. Wasiirka cadaaladda Puntland waxa uu sheegay in Puntland ay ogolaatay wax ka bedelka dastuurka in loo maro wada sax ah oo waafaqsan cutubka 15aad ee dastuurka, kaasi oo sheegaya in wax ka bedelkiisa loo maro habraac uu dastuurku sheegayo oo ah in heshiis iyo wada tashi loo dhan yahay laga sameeyo. Wasiirku waxa uu sheegay in haddii dawladda federaalku si sharci darro ah wax uga bedesho dastuurka, in Puntland aysan aqoonsan doonin kuna dhaqmi doonin wax ka bedelkaasi. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga digtoonaado tallaabo kasta oo mugdi galin karta qarannimada iyo midnimada dalka Soomaaliya. Waxa xamar ka socda madaxweyne Xasan Sheekh iyo xirtiisa ay wadaan dastuurka waddanku lahaayo heshiiska lagu ahaa inay bedelaan hanaanka dawladdiiska dalkan ay ku ciyaaraan. Arintaas marka ma aha arrin waafaqsan sharciga waddanku u yaal, balse sidii loo dhammaystirayo qodobada qabyada ah oo u baahan in laga heshiiyo oo dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka heshiiyaan oo qodobadii aasaaska u ahaa nidaamka dawladdiiska iyo federaalinta waddanka dastuurka laftiisa farayo oo cutubka 15aad ee dastuurka ayaa sharxaya qodobada dhimasho loo dhammaystirayo 15 sano kadib qodobada dhimana oo la rabo in laga heshiiyo oo dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka ay ka heshiiyaan si loo dhammaystiro hanaanka federaalka iyo dawladdiiska Soomaaliyeed lagama heshiin lamana dhisin 15 sano dawladda federaalka dhinaceeda bay ka dhammaa weyday. Wax gaar ah ugu xirana ma ahan, anagu diyaar baan u ahayn. Hadda si dawladda Xasan Sheekh iyo hadda waxay maraysaaba intii heshiiska lagu ahaan inay tuudho oo meesha ka saarto, intii la rabo in laga heshiiyo inaan laga shaqeyn. Arrintaas markaa waa arrinkeeni ka dha dib u dhac waddanka ku yimaada, waan arrinkeeni ka dha dowladnimadii waddanka oo la dhisayay inay hagaasto oo meesha ka baxdo. Ilaa iyo hadda ma jirin meel inta la isugu yimi arrimaha dastuurka lagu heshiiyo lagu dhammaystay. Sababtu waxay tahay qodobada dastuurka dhiman oo la rabo in laga heshiiyo oo xasaasi ahay waxay qodobada aasaas u ah nidaamka federaalinta, waxay ahayd in laga heshiiyo siduu u shaqeynayo amniga qaranka iyo ciidamada qaranka si loo dhisi lahaa saan waddanku mar kale inooga burburin. Waxay ahayd wadaagi khayraad in laga heshiiyo oo sidii khayraadkii loo wadaagi lahaa saan mar dambe la suuqa qabsan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hay-adaha dowladda federaalka ahna iyaga way dhinacooda waxay ka hirgeli lahay. Anaga haddaan Puntland ahay muddadaas 12 sano ah waxaanu diyaar u ahayn in arrimaha dastuurka waxaan loo yahay dhammaystiro. Dowlad goboleed Puntland waa taa, laakiin madasha wax ku khasbayo sharciga ma jiro Puntland ee madasha inay tagto. Waddanku waa wada madal. Puntland ayaa si weyn uga soo horjeeda wax ka bedelka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ay maalmahan ku mashquulsanayd oo ay doonaysa in wax ka bedel laga sameeyo, taasi oo madaxweynaha Soomaaliya sheegay in aanu sii ahaan karin dastuurka dalka Soomaaliya qabiyo qoraal oo muddo ku soo jiray, balse hadda loo baahan yahay in la dhammaystiro. Saciid Xasan Faarax Kayanen, wararka Puntland. Weli waxaa dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye, markana wararkii dibadda. Qaramada midoobay ayaa walaac waxa ay ka muujisay mudaharaadyada xoogan ee ka socda dalka Senegal. Qaramada midoobay ayaa sheegtay in booliiska dalkaasi ay sunta dalka ka ilmaysiisa iyo xabadaba ay u adeegsadeen mudaharaadyaasha, isla markaana dad badan ay ku dhinteen. Waxaan ka walaacsanahay xaaladda adag ee ka taagan dalka Senegal oo dad badan ay ku dhinteen, arrintaasi oo ka dhalatay doorasho dib loo dhigay. Madaxweynaha dalka Senegal Macky Sall ayaa dib u dhigay doorashada dalkaasi oo lagu waday inay dhacdo 25-ka bisha Febraayo ee soo socota. Shacabka dalka Senegal ayaa ku baaqaya in doorashada xilligeeda la qabto, isla markaana ay tartamaan musharixiinta mucaaradka iyo kuwa muxaafadka. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.